iyadoo maanta bisha barakaysan ee rabadaan ay 19 tahay ayaa waxaa aada mashquul noqday waddooyinkii halbowlaha oo ahaa caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa, taasi oo sababtay in dadkii iyo gaadiidkiiba ay mashquul ka dhigaan isu socodka waddooyinka. Dhanka kale, waxaa indhahaagu qabanayaan dadka ka ganacsada dharka iyo agabka loogu talagalay dabaaldeg oo waddada bartankeeda ku ganacsanaya, iyadoo muddo kooban ay ka harsan tahay dabaaldeg ciidul adxa. Sucaad Maxamed Qowdhan, Telefishinka Caalamiga ee Badcas 24 TV, magaalada Hargeysa.